بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن دا ودايالو وايان لو دين لسو عدسين ايا وراركي وقدم بي ارماها صماليا ايا عالمكا وضبادا اد ودن كاتي في كودا ودن تان نواحا كميدا تاسيما ايدن لسا حانتهاي حكومة دا فضرالكا او كهادا شاي ارينكو سابسان شيركا دورو شوينكا او اي ديبساتاي دود ديبلوماسي ديد او عالميا او كتاغان دا يورد سيقيان اهلو قد جيي هوش كعاد كدمنا نين معارض اهل قلدقي دالكي لباد اي نأتو اه او ايبسان ايا هوبكا Turkigu uu sameeyo heshiis dhacaya waxa dhacay tacadiyo culus Mareykanka oo xayiraada xoogan ku soo rogay dalka Ethiopia iyo Bashir Mohamed Gaboobe afar arimood oo ku saabsan nolosha ganacsadihii Soomaaliga ahaa ee lagu dilay Kenya qodobadaasi qodob kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 24ka bisha shanaad 2022ka imikana u diyaar garoobay qodobada warkaas oo fidsan Ayno ku bilowna marka hore xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sharaxad xagal kale ah ka bixisay tendada Avisioni ee uu haatan ka soconaya shirka wadatashiga doorashada sida ku cad qoraal uu sameeyay fayeenka xukuumadda federaalka Ibrahim Macallimow oo ku bilaabay tendada Avisioni malab markii la doonayo in la magaxumeeyo shinnida xaarkeeda waa la oran kara Avisioni waa xarunta ciidamada cirka Soomaaliya ma ahan tendo waa garoonka ay ka haadi jireen dayuuradaha ciidamada cirka Soomaaliya oo ay soo shaqeynaysay tan iyo xilligii gumaystaha erayga Avisioni asalkiisu waa talyaani la Soomaaliyeeyay kaas oo la micna ah erayga duulista amaba erayga ingiriiska ah ee aviation berigii ay horraantii sagaashamaadkii ee dagaalada sokeeye xamar ka socdeen ayaa wariyaal ajnabi ah oo aan Muqdisho juqraafi ahaan aan garanaynin waxa ay Muqdisho u kala qaybiyeen koonfur iyo waqooyi iyagoo ula jeeday in kilometer 5 ay tahay koonfur kaaraana ay tahay waqooyi isweydii adigu masaxan tahay taasi waxaa hadda la mid ah tendada Avisioni waa taa imikana Mareykanka ayaa ku biiray midowga Yurub marka ay timaado cambaareynta dayuurad ku wajahneyd magaalada Vilnius ee dalka Lithuania oo markii dambe laga dejiyay Belarus taasoo keentay in lagala dego tafatiiraha Telegram wariyaha Belarusianka ah ee Roman oo aad u dhaliila kali Italy Alexander ayaa lagu xiray caasimadda Minsk shalay tole kadib markii duulimaadka Ryanair oo ka timid Athens una socotay Vilnius loo jiheeyay Minsk iyadoo lagu caabsi geliyay inay bamba saaran tahay dayuuradda daliska Belarusia ayaa Boris Feig u arka nin si toos ah ula shaqeeya qaybaha dacaayadaha uu Mareykanku maalgeliyo kaasoo taageera siyaasadiisa dibadda ee bariga iyo bartamaha Yurub wasiir dibadeedka Mareykanka ee Antony Blinken ayaa dalbaday in la sameeyo baaris caalami ah oo ku saabsan sababta loo wiciyay duulimaadka Ryanair xilli ay dul heehaabaysay hawada Belarusia sidoo kale gudoonka guddiga maamul ee Yurub Ursula von der Leyen ayaa dejinta dayuuraddan ku tilmaamay afduub habdhaqankan sharci darrada ah ee Belarusia waxa ay yeelan doontaa cawaaqib xun ayay soo tweet garaysay arrintan ayaa sida muuqata sababtay shil diblomaasi ah walow aan weli xog badani laga haynin ujeedka ka dambeeya in dayuurad la dejiyo in ay cabsida bambadu ay run ahayd iyo in laga lahaa ujeedka qabashada ninkan waa tahay iminkana dalka Poland ayaa Turkiga ka iibsanaya 24 dayuuradood oo ah kuwa bila duuliyaha ah amaba iswada sida uu xaqiijiyay wasiirka gaashaandhiga dalkaasi taasoo Polishka ka dhigaysa dalkii koowaad ee NATO ah oo iibsada daroonada Turkiga Poland ayaa sidoo kale noqonaysa dalkii labaad ee NATO ah oo iibsata hubka Turkiga meega ah kadib Hungary. Poland ayaa iibsatay dayuuradaha Bayraktar TB2 iyadoo qaybta koowaad loo daabuli doono sanadka soo aadan ee 2022. Waxaana waxyaabaha la socda ee ay Poland xirma ahaanta u gadatay ka mid ah tababarkooda, kabkooda iyo sanadda hub ee la socota. Sida uu xaqiijiyay wasiir Marias oo ay soo xigatay Reuters, Balasag ayaa idaacadda dawladda u sheegay in daroonada Bayraktar TB2 ay dagaaladii dhacay isku muujiyeen isagoo intaasi raaciyay in heshiiska Ankara lagu siixayo toddobaadka xiga. Halkaasuu booqasho rasmi ah ku tagayo madaxweynaha Poland Andrzej Duda. NATO ayaa sheegtay in Turkigu haatan yahay dalka afaraad ee soo saara daroonada ugu badan caalamka oo idil.
tan iyo markii uu madaxweyne Erdogan ku dhawaaqay in la kordhinayo soo saaristooda. Shirkadda dronekan sameysa ee Bayraktar Makina ayaa Bayraktar TB2 ilaa hadda sidoo kale hubkan siisay dalal ay ka mid yihiin Azerbaijan, Ukraine, Qatar iyo Libya. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu Sacuudigu doonayo daroonadooda balse xiriirkooda ayaana fiicnayn. Waa tahay iminkan Mareykanka ayaa xayiraado xooggan ku soo rogay dalka Itoobiya taasoo la xiriirta culaddii ka dhacday gobolka Tigray ee weli saameynteeda ay taagan tahay. Xayiraadan cusub waxa ay saameynaysaa dhanka dhaqaale iyo taageeradii dhanka amni ee Mareykanku siin jiray Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in xayiraada dhanka dalku galka ahna lagu soo rogay saraakiilka soo jeeda Itoobiya iyo Eritrea kuwaasoo lagu eedeeyay in ay tacadiyo ka geysteen gobolka Tigray. Masar Blinken waxa uu carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in tallaabo caalami ah la qaado si wax looga qabto dagaalka ka dhacay Tigray. Waxa uu intaasi ku daray in dadkii ku lugta lahaa culadda aysan qaadanin tallaabo wax ku ool ah oo lagu soo afjaraya xiisadda. Kumanaan qof ayaa lagu dilay dagaaladii ka dhacay Tigray, halka kumanaan kale ay ka barakaceen guryahooda. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo hadda laga joogo 6 bilood in ka badan. Waxaa dhinacyada dagaalamaya lagu eedeeyay in ay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Hay'adda u doodda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay bishii Febraayo ku sheegtay in boqolaal qof oo rayid ah oo aan hubaysnayn ay ciidamada Eritreyaanku xasuuqeen Tigray markii ay dagaalka ka wadeen bishii November ee sanadkii tagay. Sida ay hay'addu sheegtay, xasuuqa waxa uu ka dhacay magaalada taariikhiga ah ee Aksum ee waddanka Itoobiya. Intii uu socday dagaalkii gobolka u dhexeeyay dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa Eritrea iyo TPLF oo dhinaca, hay'adda waxa ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ku eedeysay in ay geysteen dambiyo badan oo dagaal xilli ay wadeen dagaalkii ay kula wareegeen magaalada Aksum. Dilal aan sharciga waafaqsaneen, duqeymo aan loo meeldayin iyo boob baaxad leh ayaa ka mid ah tacadiyadii hay'adda Amnesty International ay ku eedeysay ciidamada Eritrea in ay ka geysteen magaalada Aksum kadib markii ay ciidamada Itoobiya gacan ka siiyeen in ay dib u qabsadaan. Hay'adda waxa ay sidoo kale sheegtay in Eritrea ay magaaladaasi baaritaan guri-guri ah ka samaysay iyagoo laynaysay ragga iyo wiilasha isla markaana si ula kac ah u tooganaysay dadka rayidka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa horaantii bishii Maaj ee sanadkan ka jawaabtay hadal ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ee ahaa Itoobiya inay deegaanka Tigray ciribtir qoomiyadeed ka waddo. Itoobiya ayaa hadalkaasi ku tilmaantay mid qalad ah oo aan xaqiiqda ku salaysnayn. Itoobiya waxa ay dhankeeda sheegtay in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu sugayay sharciga iyo kala dambeynta, markii uu dhammaadana aysan jirin ciribtir qoomiyadeed inuu deegaankaasi ka dhacay. Ugu dambeyna, meydka ganacsadihii Soomaaliga ahaa ee maalmala la'aa ayaa booliiska magaalada Nairobi ee dalka Kenya weli ku wadaan baaritaano la xiriira sidii loo dilay. Meydkiisa waxaa laga helay meel duur ah oo ku taalla deegaanka Mowewa ee gobolka Kirinyaga oo Nairobi u jirta 180 kilomitir. Qoyska Bashiir Maxamed Gaboobe ayaa sheegay in meydka ay ku yaaleen rasaas iyo nabarro kale oo jirdil ah, sida ay sheegeen laamaha baaritaanada Kenya. Baaritaanka maanta lagu sameeyay meydka marxuumka ayaa lagu ogaaday in la ceejiyey, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha. Sheekh Maxamed Diine oo ay saaxiibo ahayeen Bashiir Gaboobe isla markaana ay wax isla soo barteen ayaa warbaahinta u sheegay in Bashiir ay iskala soo baxeen jaamacadda Ohio ee dalka Mareykanka uuna ahaa nin firfircoon oo dadaal badan. Marxuumka u haysay dhalashada Mareykanka waxa uu madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqeysa dhismaha, waxa uuna mashaariic waaweyn ka fuliyey Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan halkan ku eegaynaa afar arrimood oo ku saabsan nolosha ganacsade Bashiir. Waxa uu ahaa injineer. Bashiir waxa uu shahaadada labaad ee injineernimada ka qaatay jaamacadda Dayton ee dalka Mareykanka. In muddo ah ayuu la soo shaqeeyey shirkadda Boeing ee samaysa diyuuradaha. Waxa uu muddo kooban ku noolaa magaalada Doha ee dalka Qatar. Waxa uu sidoo kale la shaqeeyey shirkadda dayuuradaha ee Qatar Airways. Bashiir waxa uu u soo wareegay dalka Kenya kadib markii uu hirgeliyey shirkad qaabilsan dhismayaasha iyo waliba naqshadeynta guryaha.
waxa uuna ku hawlanaa mashaariicyo waaweyn Soomaaliya iyo Kenya ayuu ku soo laabtay tacliintii uu yaqaanay iyo xirfadii uu ku soo shaqeeyay ayuu halkaasii ka sii bilaabay waxa uu aasaasay shirkad qaabilsan dhismaha iyo naqshadeynta guryaha buundooyinka iyo jidadka magaalada Nairobi ayay xafiis ku lahaayeen ayuu yiri Diini sida uu sheegay Bashiir Gaboobe waxa uu dawladda Kenya u sameeyay mashaariic waaweyn sida mid uu ka fuliyay magaalada Kisumu ee galbeedka dalka Kenya mashruucyo badan ayuu Kenya ka fuliyay intooda badan waxay ahaayeen qandaraas ay dawladdu siisay midka magaalada Kisumu ayaa hadda ugu weyna waxa uu gacanta ku hayay meel ganacsi oo suuq weyn ah ayuu Sheikh Maxamed Diini oo ka mid ah dadkii sida dhow ula socday xaaladda Bashiir yiri Bashiir waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo kaalin weyn ka qaatay horumarka Soomaaliya shirkadu isagu leeyahay ayaa dhistay xafiiska ay hadda ku shaqeyso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya sida Diini oo tilmaamay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya xafiiska ay hadda ku shaqeyso oo hotel Juba u dhow shirkadiisa ayaa dhistay waxa uu sheegay in Bashiir uu ahaa nin hammi sare leh oo si weyn dadaal ugu bixinayay caawinta dadka kale wuuna gacan furnaa waxa uu ahaa nin deeqsi ah oo gacan furan haddaad fiiriso CCTV-ga saacadihii ugu dambeeyay ee noloshiisa waxaad arkaysaa isaga oo dad ka shaqeynaya hoteelka uu joogay lacag u qaybinaya farxadda ciidda darteed qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga waxaan kaga tagaynaa guul iyo gobonimo